saaxiibaday horta laba mushkila haysatay libaanada hadda maanta dooda waday. Mid waxay ahayd runtii inaysan ogaal u ahayn xeerosaadka labada aqala baarlamaanka federaalka ay ku shaqeeyaan, ama midka doorashada ha noqoto ama midka ajendaha marka la keeno, hadday dood ka qabaan qaabkay wajahayaan oo xeerosaadka dastuurka u waafaji karaan, runtii xoogaal umaysan ahayn meesha. Runtii ay hadday ra'yi qabaan ay keeni lahayd waxay markii ajendaha lasoo bandhigay oo golaha la keenay, ajendaha dhowr qodob ayuu ka koobnaa, laakiin laba qodoba ugu muhiimsan oo doorashada quseyday, midna waxay ahayd midda lacagta curaarta wax looga bedelayay oo laga qaadayo dadka murashaxiinta guddoonka labada aqlo sharaxan iyo madaxweynaha, iyo midda quseysa warbixinta guddiga laga dhageysanayo oo lasoo iska jiwalgaray. Haddii marka dood ay qabaan marka ajendaha la ansixinayo ayay waxay ahayd inay dooda ka keenaan oo meeshaas ra'yiga ay qabaan ay gashadaan, sida qodobka 25aad xeerosaadka golaha shacabka uu qabo arrinta ajendaha quseysa, inay xilligaas dood ka keenaan oo yidhaahdaan annaga ra'yigan ka qabnaa, waxaanan u baahanaa meeshaan inaan ra'yiga meesha ku qoran marka gedisan keeno. Ma aysan dhicin, oo runtii hadda aqoondarida keenayde waa ka hoos baxday, ajendihii waa la ansixiyey, nidaamkii uu tilmaamayay xeerosaadka ayaana loo maray oo ahayd in qodobkiina la bedelo loo codeeyo, iyo qodobka kalead warbixinta in la dhegeysta ahayd. Meel marka ra'yi ay kasoo geli kareen ama xildhibaanada ay ku qasbi kareen ma jirin, sababtoo ah stagekii hadday ra'yi qabaan ay dood ka keeni lahaayeen waa lasoo gudbay. Xeerosaadka golaha shacabka iyo midka labada aqali baarlamaanka federaalka ayaana saas tilmaamay. Qodobka labaadna waxay ahayd markii doodii ay dhammaa markii ajendihii uu dhammaaday oo la xiray golihii, ayaa waxaa la yidhi maadaama hoobiye lagu soo weeraray xarunta baarlamaanka, xildhibaanadu yaysa bannaanka u bixin ee hasugeen intaa laga kiliirgaraynaya bannaanka oo la ogaanayo waxa qabdhiba inaysi jirin. Intii marka la sugayey oo guddoonkuna meesha ay fadhiyaan ku meel gaarka xildhibaanaduna howlka ay ku jireen, ayaa xildhibaana soo kaceen. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u yimid, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka ku meel gaarka mikrofoonkii ka damiyeen, ayagoo gacanta ku dhegan oo jiidayaan aniga marka meesha inta kasoo kacaan u imid. Markaan u imidna waxaan idhi war maxaa dhiba oo idin haysta, maya waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in aqalka sarena la fasaxo, golaha shacabkana inta isku hara aan doono. Marka waxaan dhihi wardoota sida meesha ma taalleen procedureka ama xeerosaadka golaha shacabka waxaas ma qabo, maalin kale la sugta haddaad ajende kala qabtiin, haddii aad ra'yi qabtaan waxay ahayd markii golaha ajendaha la ansixinaya inaad ra'yigiina keentiin, haddii aad u baahantiin shuruucdiin wax laydinkaga tilmaamana sidaan ma ahan sida aad wax idinka maqan ku raadi lahaydeen. Xeerosaadkii dastuurka aan fiirino meel doodu ay idinkaga furan tahay ama dood looga furi kara aqal labada aqal oo wada fadhiya hadday jiraan oo arrintan doorashada quseysa aan ka wada hadalno oo noo sheego 1 2 3 4 5 kadibna uun faratagtaag iyo dagaal uun meesha ka bilaabeen. Runtii intii aan waxu sheegi karnaba waari karna wa isku daynay meesha marka xoogaa buuq yaraa ka dhacay, hadda dagaal kale kama sii jirin. Kadibna markii guddoonka labada aqal ay shirkii xireen oy ka tageen, kadibna annaga meesha waa kasoo tagnay. Marka inahaas uun intii hadallada aan isku jijiidaynay ayaa kaamirooyinku qabteen, ma ahan hadda wax kale culaysa ma aysan jirin.